aad baan ugu faraxsannahay odo madaxweynahaygii inaad nala caweyso makhaayadaan ugu timaado na soo marto annagana kalsooni bayna siinaysaa adigana kalsooni bay ku siinaysaa iyo dowladnimada waana waxyaabaan ku faraxsannahay wixii dhiman nola gaartawaxay lahayd nin weyn baan kuu qaban jiray lakiin maashaa allah madaxweyne dhallinyarada tahay madaxweyne dhallinyarada waata waa kaaga mahad celinaa madaxweynemada madaxweyne gaalkacyi waa amni waxaana muujinaya qaabka waxa weye makhaayadaha ugu caweyneyno qaabka adoo madaxweyne ugu sarreeya waddanka ah iyo stateka ugu sarreeya ee dhallinyaradii shacbi oo shaaha maasha allah wada cabaya waxay muujinaysaa heerka puntland ay ka gaartay amniga noo sheekeynayo xaaladda dalka naga wareysanaya marka maasha allah waa wax wax weye lagu farxo dhallinyaradan dhiirigelin bay noqonaysaa haddaan naga reer gaalkacyood nahay dhallinyarada waayihii hore iyo deegaankaba waxyaaba waxaa jiri jiray qaxqax baa jiri jiray xukuumadda marka say u dhalatay horta maana qaxina ama aan kambaliyaan waxaanu diraynaa aad iyo aad baan waxaan xukuumadda iyo madaxweynaha iyo bulshada iyo wax ka shaqeeya o dhanba ugu mahad celinaynaa waxaan u baahannahay horumar baan u baahannahay waxaan u baahannahay xasilooni siyaasadeed baan u baahannahay waxaan u baahannahay dhaqaala un baahannahay waxbarasho iyo waxa weye tacliin baan u baahannahay waxaasna waxay ku xiran yihiin madaxweyne na waraysta goobta noogu yimaada wax kastaoo xaaladdayada waxa weeye aan tabanayno ogaadaa